وسوق بعينه دخلون صدق لو يسوق الدلايا بربه أنت قابك وش خين جرتي قابك دون وش خين سا دون وسيع سيو بيسا مركب وحياة بس لو حاربنا إن الله سعنا أنا دنعنا وحارن هدي أنا وين هاي وحاجر تشكون أقسم إني إن هويين مارت السائل مو هذا عنو أسيان كو هذا كلا نروش هذا قتر جدي أو مارتي إن سوشيال ميديا لو كاركتين أسبوع أو ما مارت وحياة بس يسي وهلا الميك لدلاي إن سيكون كلو بتبادي إن قبلها يكون يريشين سياسة دا سامين فربنا نسون كويلانين وحياة بحكيني كرا إن أنت أصلا جود بوعي عقبها هاس مدة الأير سومالي مارت بوشدة دريميسو إن لو جود بوعي محكينا يو بيلان ميديا وورباهين تكلية أي كهول قلان ما عملنا أي كيهين قبل أو كلية بيلان ميديا أيها تنسنة جرستي وحان برامج كدوني ده هواين كأي سي بي اي تي في كورة سنعي تففترها بيلان ميديا فتحي محمد أو إنه هو برامج كدوني ده هواين كمرتي وأنا هو ما سنتهين بعد إن أتك بريك أفريقيا إن ورباهين تبيلان أو أي كهول قلان هواين أو كلية محيتها وجدت كلو أس أسي إن وجدت كلو أساسي بيلان ميديا ورباهين قبل كلية كشقيان محي أهيت إن مركز النهار وحنا كشقيان جرنا ورباهين كل دون كويا لدلك جديسة إن معمول كأتي فافتركا يشقالها maamulka tiftirka rag ee haayeen shaqaalaha intooda badan rag ee haayeen dumar kuwa ku yaraayeen in heerarkaas ay gaaraan ma wajirin ba marka maadaama gabdhiyalkaas ku yarihiin sida caadiga ah aadanka oo Ilaahay siiyay maskax wax ku abuuraan maaragtay abuur ku yeeshaan karti adkays ay ku shaqeeyaan iyo rabitaan ba sidoo binaadinkii lagu dhameystiray haweenkan qayb ka yihiin marka maadaama gabdhihii ay kaliya ka shaqeeyaan gudaha ay sabarnaan ka shaqeeyeen shaqada ay warbaahinta ka qabtaan ay inteeda badan tahay war aqrinta oo kaliya waxaa loo baahday in maaragtay awoodda iyo hal abuurka gabdhaha saxafiyiinta bannaanka la keeno si bannaanka loo keeno marka waxay noqotay in la sameeyo warbaahin ay gabdho kaliya ka shaqeeyaan bilow ilaa dhamaad sidaas ay ku timid bilan tifaftirka iyo shaqaalaha gudba waa gabdho anaga banaanka aadno oo wax soo duubna anaga edit gareyna scriptiga anaga qorna macnaha sheekada kasta go'aankeed anaga gaarna laga yaab in warbaahinada caalamiga aan la shaqeyno sida BBC The Guardian oo kale in ciwaanada qaar ay ku dalbadaan laakiin waxa bilan dhexdeeda ka baxay qaar kood ciwaanada lagu daabaco international media anaga ka naga yimaadaan oo go'aankeed iska leh anagaan ka shaqeyna ujeedadan waxay tahay in la helo warbaahin madax bannaan wax soo saarkeedu uu ka duwan yahay warbaahinada kale dalka ka jira kana faa'iideystay ama laga faa'iideystay hal abuurka iyo wax soo saarka baaragtay dumarka saxafiyiinta ah fadhiyay aas-aaska warbaahintu waa shaqo hoogaa hal adeeg u baahan oo yara adag sidee ayaad ku suurtagelisay maamul ahaan iyo dhaqaale ahaanba inaad warbaahin aas-aastaan aragtidan iyo maaragtay sheegeen dhaqaalaheeda WNDP ka timid ayada bixisa taageerada iyo maaragtay waxyaabaha u baahan qofka shaqadan ku jira inuu ku shaqeeyo sida agabka iyo taakulaynta kale ee WNDP kale ilaa haddana ayada maaragtay barnaamijkan hirgelisay taageertana sidaasna maaragtay way ku socotaa shaqada bilan warbaahin badan ayaa dalka ka jira warbaahintan dunida dumarka u goonida ah maxaa isleedahay bulshada Soomaaliyeed oo ku soo kordhisay waa su'aal fiican bushray sida aan ognahay warbaahinada dalka ka jira waxa ay xoog saaran waan aqaanaa waa laba ciwaan oo maaragtay aad u jecel yihiin ka hadalkooda oo ah colaadaha iyo siyaasadda marka warbaahin aan ka hadlayno ama ka shaqeynaynaa way ka tira badan yihiin ciwaanada waxyaabaha laga hadli kara media ku jira marka sheekooyin tira badan oo maaragtay waxaa jira aan la xiiseyn jirin ama loo arkay muhiim inay yihiin oo ka dhex socda dalka iyo gudihiisa iyo bulshada ku nool sheekooyinkaas aan xoogga saaran soo tabintooda waxaa ka mid ah sheekooyin aan ku daabacnay international media iyo kuwa bilan laga sii daayay marka sheekooyinkaas aan xoogga la saari jirin bilan xoogga saartay falcelin wanaagsan ka dhalatay falcelinta wanaagsaneed ay ka dhalatay yaa waxay keentay in dadka ay saaxiibna la noqdaan oo ay nala wadaagaan ciwaanada qaraxta ay noo sii sheegaan saa inta u baxna aan maaragtay wax uga sameeyay
barnaamijyada aad qabataan ma kuwa dumarka un useeya oo gooni u ahba mise waxaa jira barnaamijyo kale oo bulshada ku saabsan haween kaliya ma quseeyo waxa aan sii dayno waxay quseeyaan bulshada soomaaliyeed gaar ahaan kuweeda nugul kuwa maaragtay u baahan in cod la siiyo cun codka aan lahayn sida dadka takoorka loo geysto saameyn xoog leh dhaliyeen waxaa ka mid a waxaan sameynay nin odaya oo 80 jir ah oo la nool h i v oo dadkiisii iyo dadka kaleba ay ka fogaadeen oo cidlo noqday oo maaragtay u dawarsi taga magaalada sheekaan ka sameynay falcelin la yaablaa ka dhalatay taa kulan fiicanna wuu helay daweynuu helay gurmaduu helay marka sheekooyinka aan sameynayna qaarkood saameynta ka dhalatay wacyigelinna waaye wacyigelinay noqdaan qaarkood dadkay waxbaraan qaarkoodna waxay abuuraan maaragtay in qofku uu dhiirado dhibka iyo maaragtay culayska uu dareemayo uu bulshada la wadaago arrimaha siyaasadda oo ay dumarka ku yaryihiin idinku sidee ayaad u wajahdaan doorse ma ku leeyihiin oo aad dumarka kaga hadashaan dhanka siyaasadda inay luga fiican ku yeelan karaan oo kale way jirtaa waa sax maadaama bilowgii bilan uusan xoogga saari jirin siyaasadii waxyaabahaas haddana qayb u baahan in laga hadlo waaye waa maadaama gabdhaha ay ku yaryihiin siyaasadda oo saameyn fara badan aysan ku yeelanin waxyaabaha keeni kara intaas laga gudbi waayo caqabadahaas muddada dheer soomaaliya maaragtay bulshadeeda ay dareemayso in laga gudbi waayo maxaa keenaayo sheekooyinka hadda aan rabno inaan ka shaqeyno waa toddobaadkan dalka oo amnigiisu uusan ahayn 100% idinkuna aad tihiin gabdho oo keliya sidee ayaa muqdisho iyo nawaaxigeeda wax uga qabataa su-aal kaloo muhiim waa bishray dalku amni maaha waa sax haddana markaad keligaa tahay gabarna tahay waysay dhib badan tahay in maaragtay meel walba aad tagtid haddana culayskaas nagama reebo shaqada inay istaagto ilaa goboladan tagnaa baayaan tagnay shabeelada hoosaan tagnay jubbooyinkaan tagnay gobollada soomaaliya dhanaan tagnay kooxda tagtay culayska jira nagama reebin waayo markastoo aad tidhaahdo dhaqanka iyo culayska jira darteed wax ma qabanayo way sii macnaha in dhaqankaas laga guuro oo bulshadu maaragtay ay la sii aad usii haysato yaa maaragtay taageeraysaa marka si looga gudbo waa inaan dhaqdhaqaaq sameyno oon maaragtay dhahno aan maaragtay baxno shaqada soo qabano culayska waa laga gudbi doonaa waana la gudbi doonaa waa sax in bulshada maaragtay marka qaar falcelin xun ay naga tumaada dhacdo oo ladhaho gabdhaha tihiin maxaa ka shaqeynaysiin maa gurigiina joogtaan maxaa idin wada ma waxyaabahaas way dhacdaa laakiin uma joojin weli waayahay waxaa jira gabdho badan oo wariyayaan qaarna ay bartaan fursado tababaro iyo shaqooyin aad samayseen oo aad siiseen ma jiraan bilan sida caadiga ah sanad walba waxay tababaraysaa u qorshaysan ama si internship uga shaqeynaa laba gabdhood oo saxafiyiin ah oo jaamacadaha soomaali waa muqdisho iyo ka yimaada jaamacadda ummadda oo ah labada jaamacadood u maaragtay maadada saxaafadda aad uga shaqeeya marka qorshaha oo bilan ay ku taagan tahayba ka mid tahay in sanad walba laba gabdhood la helo oo maaragtay si internship ah ku shaqeeya oo maaragtay tababar iyo wixiio si toosa loo arkaayo ay maaragtay uga dhex shaqeeyaan waayahay ma jireen gabdho aad hadda wax barteen oo soo saarteen idinka oo warbaahinna kaleeto haatan ka shaqeeya haa way jiraan sanadka hore laba gabdhoodaa dhammaysatay mid ka mid way shaqeysaa magaaladay ka shaqeysaa tan kalena u rajeynayna insha allah in ayadana waxaad nooga warantaa bal barnaamijka idinku xiisaha badnaa ee aada samayseen muddadii sanadka ah eed aa shaqeynayseen dhammaan bushar waxyaaba aan sameynay way wada xiise badan yihiin mid ka kala maaratay mid ka dhaca ma jiro xiisay wada leeyihin dhammaantood laakiin way kala saameyn badan yihiin way kala saameyn badan yihiin waxaa jirtay in maaragtay sheeko aan sameynay ku saabsan haweenka barakacyaasha ah ee ku jira xeryaha barakacyaasha meesha isbitaal malahan meel caafimaad malahan meel waxbarasho malahan markay umulaan haweenka dhiigbaxay u dhintaan ilmahan oxygen la-aanay u dhintaan naqaskaa ku xir markay dhashaan marmarna way isla dhintaa dhiigbaxa iyo maaragtay naqas la-aanta darteed marka sheekada aan ka sameynay waxay noqotay sheeko saameynteeda leh in gurmad ay helaanay noqotay sheekada ninka odayga aan kuu sheego sidoo kaleeta waxaa jirta sheekooyin aan ka sameynay
هويين مارت السائل مهود عنو أسيان كو ذا كلا نروح شو قطر جلي أو مارتي إن سوشيال ميديا ما كاركتين أسبوعيو أو ما إيو مارتي وحياة بس يسي وحلا المية كلا دلعي إن سي كون كلو بتباديان ها مركا عنقي فوق بحق رع فوق بحمل كل عنق ويلا توك سنعيا بنا كيف رج سنة ودور سنعيا دور سياس وحي يكون سهلا ني مارت المية كلا كبد بعدين إنه نشود خطرت إلا ذا قف قص مؤجع عنو جيسيوس مينا دبعتينا من أجا إيه بد بعد كوا كان نفط بد بعدين كوا كان قطر وقلنا شاكس واسميني وعي قلنا وأنا وعي قلنا أو لو قد جاي مارت قطرت ما كوي ما انكرت إيه سامين تي إنه ماركت ويجرت مارك شو كون ترى بدن وحاجر إيشاج إيه قبل الله تعبر يقول هدي جان ك يدولني ماذا دولة ديسكا شو كل قسم يجرو إن ماركت إيه وحبر الشذا معنا دور كستو وحبان كسميني وين كوسا وضع بحين وعكرت إن سيدة أياد حفردين كر أبو قاد كرتان ما حي سرجيني سبيل الميريا مستقبل كصوصة إن حرفتنا سكست مع المركز سوا وكرة الوقادة وحالين هنا كلاس أونلاين حالين هاي أو ضد معركتي خبرد ولا ويعرفنا من فوق الحرفة دار معركتي بنعكس تبع يا تعبر النسية أو معركتي أنكر سنة مال والباقة أنكر سنة إن بلا محرجين إذا سنة بس سعودة دي لا يقدروا إن معركة هذا حفيز كأنه مقدشو إن قبل هذا أنجرنا ويرى هذا أنجر وين أنا هلنا قبله sida aan inta ugu shaqeyno uga soo shaqey halkaas gabadha badan ayaa jira oo saxaafada ku jira wariyeyaal ah iyo kuwa haatan baranaya saxaafada maxaad kula dardaarmaysaa gabdhahaas ee dadaalaya een muhiim waxa aan taqaanaa oo aan laga baqsan karin qof walbana waajib ku tahay dadaalka waay in waxaan uu rabo een haddii uu rabana mar uu dadaalo san ka seexan fududaysan iska marta heshanin si waxaan uga miro dhaliyo xamar waxaan ka soo shaqeynaa anaga waqti qatar ah een amniga uu xun yahay bulshadana ay la yaaban tahay ama la yaabaysa ka warin barnaanka aad soo shaqeysay ragga dhex gasho la yaaba dhaqaale ahaan ay aad u liidatay soo shaqeynay waa ka soo gudubnay maanta xogaa bulshada inta way ka dhiga furanta waxay fahmaysaa een maartay waa soo kobceynaa dhaqaaluhu sidoo kale way soo bedelayaa warbaahinta qaabkii u shaqeyn jirtay qaabka duwanaa u shaqeynaysa dunidu way sii casriyoobaysaa marka waxyaabahaas dhan waxaan rabnaa inaan la socono aanan dhinacna uga xarin haddii aan haweennahay gabdhaha waxaa caqabad ku ah waxay tahay dhaqanka iyo marka laga soo tago markay guursadaan oo kaleeta waxay dareemaan in aysan waxba u baahnayn ama waxba ka maqneyn oo ninkaas guursada uu ku filan yahay nolosheedina intaas ay tahay misanta way iska haraysaa ama culays inta ku imaaday iska haraysaa marka in guurkana uusan noqonin aadan u arkin yoolka kaliya aad nolosha ka leedahay inuu kaas yahay haddaa guursato wixii kale ay soo haray maartay istaagayaan maahan qofku guursanaya waxyaabihii kale muhiimka ahna waa wadanaysaa xirfadaada wadanaysaa hadday ilmi ilaah ku siiya haysanaysaa weli waadana shaqada waa sii wadaysaa marka gabdho waxaan kula talinayaa in gabdho badan aqaana oo markay guursadeen ka haray inaysan maaragtay ka harin shaqada ay sii wadaan kartina ay ku daraan mar kastana xirfadaada aad sii kordhi macnaha aqoon aad sii kordhiso sii kordhiso sii kordhisi aada uga maaranto caawinaad tala badan oo adigana aada maaragtay kala kulmaysay ilaa qofka mar kasta uu ku caawiyo hal abuurkaaga nuu yaraanaya in hal abuurkaaga aada badiso maaragtay ku tirsanaanta qofka aad iska yareysid waa hagaag daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka dunida haweenka ee c b a t v waxaan maanta booqasho ku tagnay xarunta Bilan Media oo ay ka howlgalaan maamulna ay ka yihiin dumar oo keliya waxaana barnaamijka marta iigu ahayd Fadxi oo ah tafaftiraha TV-ga Bilan Media Fadxi aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijkeena noogala qayb qaadatay aniga iyo Cabdicasiisba waxaan idinkaga tagaynaa intaan mar kale kulmi doono nabadgelyo